odayaasha iyo waxgaradka xudun taleex iyo laas aanood oo baaq u diray beelaha dega waqooyiga ceerigaabo kaasoo ku aadan inay ka digtoonaadaan hadallada sii hurin kara xiisadaha ka taagan gobolkaasi warbixintaasi waxaa inoo haya wariyaheenna cabdikariin olol odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda degmooyinka xudun iyo taleex oo laas aanood ayaa ugu baaqay beesha waqooyiga ceerigaabo inay ka digtoonaadaan hadallada sii hurin kara xiisadda deegaanada dhowaantani lagu diriray odayaashan ayaa waxay ka jawaabeen hadallo dhowaantan ay warbaahinta soo mariyeen qaar ka mida cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka gobolka sanaag oo sheegay inay si weyn u dhaliilsan yihiin hadalladii ka soo yeedhay khadar cali jaamac oo kulankaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa hadallada saxaafadda laysu mariyey ka hadlay kana warramay dhibaatada ay yeelan doonto arrinkaasi haddii aan wax laga qabanin sidoo kale duqeyda odayada iyo waxgaradka ayaa waxay dusha uga tuureen eed maayarka degmada ceerigaabo ismaaciil xaaji nuur oo ay sheegeen inuu la saftay beel ka mida beelaha gobolka sanaag degta ugu horreyn iyadoo halkaasi odayaashu ay baaq ugu direen waxgaradka gobolka sanaag iyo maamulka somaalilan inay wax ka qabtaan odayaal waaweyn oo ka mid ah odayaasha gobolka sanaag arrintaasoo ku saabsanayd oo ay ka hadlayeen dhibaatooyinka ka jira magaalada la yidhaahdo laasa surad iyo deegaanka la yaa dhaabeeda raggaas oo hadalladii ay soo jeediyeen ahaa hadallo aan ku habboonayn nin odayii media iyo tv intuu soo istaago wuxuu doono inuu kaga hadlo waxaanuna leenahay waa waxaan ku habboonayn deegaanka iyo wada degganaanshaha iyo nabadgelyada iyo isdhexmarka iyo wada noolaanshaha dadka iyo ummadda islaamka ah waxaan ku habooneyn ina xaaji nuur wuu hadlay wuxuu ku hadlay hadallo aan munaasib ahayn wuxuu eedeeyey isagoo isagu dhibta loo tirsanayo oo dhacdadii ugu dambaysay ah ninka geystay ama lagu eedaynayo inuu ka dambeeyo in uu yidhaahdo intuu tv-ga isagaan waxba ka qabanin dhibaatadii uu dhigana ay dhaabeedo taallo wixii ka dhacayna wax wanaaga uu ka dambaysiiyey jirin in odayaashii dhibtaasi ku dhacday uu fadeexad tv-ga u mariyo aad iyo aad baan uga xunnahay hanqaltaagga beenta ah ee aan waxba ka jirin ee dadka isku dilaya ee dadka seediga iyo abtiga iyo walaalaha ah kala dilaya cuqaasha doonaysa inay dhibaato ka abuurto waxaan odhan lahaa idinma ekee ka noqda carradana nabad ha loo daayo hadday dhibi timaado haddii ay dhibi timaado cidina dheefgaara ka heli mayso waxay leedahay colaadu wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho waxaan odhan lahayn dadka ceergaabo iyo deegaanka ka wada colaadow ka daaya maamulka meesha jooga ee somalilanda waxaan leenahay mas-uuliyadda idin saaran ka baxa sidaanu annagu nabadda u ilaalinayno si la mida u ilaaliya hadallada ay ku hadleen oo kaga hadleen beesha habaryooris degmada gobolka sanaag ee magaalada ceerigaabo arrintaasoo aan huwanayn mas-uuliyad arrintaasoo aan huwanayn odaynimo arrintaasoo aan huwanayn isimnimo arrintaasoo aan dee aanan mateli karin waxay ku asiiban tahay oo ah ay hanjabaad daldurugsi ee ku asiiban waxay u hadleen sidii maalintii sagaashankii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay waxaaba se la yaab leh maayirka hebel xaaji nuur la yidhaahdo anigu magaciisa ma aqaane oo loo tirinayo dhibaha ka dhacaya dhaabeeda ama ceerigaabo dhinacyadeeda oo aanu leenahay wejiga iyo labada calaacalood buu xinjir ku wataa hadallada uu sheegay ee dadka walaalaha ah xididka ah dariska ah wada dhashay wada degan isu wiil iyo abtigiisa ceerigaabo nabadgelyada ku kala qaatay doonaya inuu ku kala dhufto waxaan u arkayaa inuu isagu yahay inuu imaan babax yahay meeluunu socdo ta kale waxay tahay
نن دبها لغو هيا مشرو او كل كلا لغيليا لغو كريا سيدا او كنت دجاجا ولا سيغانا ولا التنمو يو صومالي نمو يهل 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 مملكة سومايلان بيشا واتشوغان أرمها نوعا ساداني وحكا قبرنا وحا صون قوني سادبتي هوري لوحي لوغا فراها لوغا لبحي وولي بكسي فوغاني سا أدي أنا رنتا أنا وحكا قبرنا وحا لقارسي أفكا إقال علي يو عبد الله حامد إقال علي يا عبد الله حامد ما كرا لقنا إقال علي يا عبد الله حامد لول كان اسكو ما هيان تدكوا سومالي ولا يقارن الدول الابترسية هذا هدي ابترسية قبي أنا اللي قالوا على قرنية أبى ولا شيء اسمه الله قبل حيو تطبعن وجو كهينا هدي أنا رنت أسود عيد دباعته ولس باكر عيسارين بتكرين ولول سومالي شانل مقال هذا الله سبحانه